digirta, bariiska ka soo go'a goolkan shabeellada dhexe, qamadiga iyo looska oo ka mid ah kuwa inta badan lagu iibiyo suuqan ayaa maanta kaga hadli doonaa warbixinteeda maalinlaha ah ee aan kaga hadlo arrimaha bulshada. Loorka looska waa 700, loorka bariiska 700. Looskaas maxaan gadayni? 800 aan gadayni ewel. Hadda malina la gadaya ma? Sare u kac ayaa xilligan laga dareemayaa looska oo ah shay laga sameeyo waxyaabo badan, ladada ama gashaatada oo loo cuno dhadhagdhacsi, marna nacnac ayaaba laga sameeyaa looskan aan maanta ka hadlayo. Ayaga oo ah gidsleyda suuqan ayaa jawaano ku gata, balse suuqa marka ay la fariistaan koombo koombo, laba koombo iyo wax ka badan ayay dadka kale ka gataan. Laba ka mid ah suuqleyda looskan ayaan ka wareystay, iyagoona ii sheegay in isbeddel dhanka qiimaha uu ku yimid looska maadaama xilligadan oo kale uusan suuqa soo gelin kaba sii darane. Fatahaadii ayaa xilligan dib u dhigtay. Waxay sidoo kale ii tilmaameen siday u kala gadaan looska iyo sida suuqa uu hadda yahay. Koombada looska waa 700, kiilada bariiska waa 15,000, koombada qamadiga baa 20,000, koombada misigada baa 20,000, koombada dirta waa 20,000, koombada salbuqada waa 20,000. Loorka bariiska 700, loorka qamadiga 900, loorka misigada 900. Hore waxaa la gadaayay loorka bariiska 600, loorka looska 600, qamadiga 750, misigada 750. Hadda misigada waxay maraysaa 900, qamadiga 900, looska 700, bariiska 700. Canshuur ha fadhigi 2,000. Magacayga Xaliima la yiraa. Diirtaas waxaan gadayaa 26,000. Ebelna waxaa la gadi jiray 18,000. 20,000 aan gadayni marka. Bariis cadda 14,000 aan gadayni. 15,000 hadda la gadayaa aduunna waa qaash. Looskaas maxaan gadayni? 800 aan gadayni ebel. Hadda malina la gadayaa ma? Maya gidisleeyaanahay dadkan kor keenaan ka qaadanaa. Dad kor keenaan ka qaadanaa walaxaan sii saaranaa. Saas waa marka. Wallaahi maamulka Hirshabeelle horta biyo dhan horta waaba naxiree. Magaalada dhan biyaan ku dhex jirnaa ma? Koobabkeeda dhan biyaan ku dhex jirnaaba. Meelaa loo weecda ma leh. Mafahantay? Tan kalena suuqa nolol maameeda laga yeeraayo ebelna hadda jeebkaada ka baxsanaybu. Marmaraaba arkay wax gadanaynibu. Canshuurku waa imaanaa hadoo imaado maxay tan ii sheeg wacas gooyo maxay makaa yeelahay maho ilaa ilaa bisiyo kule maya di tiraayna qararafas buku isdiinaa 100,000 as buku gooynaa saacas 100,000 suuq makeesh waa may kan kale maxaa bariiskaas raqiisas ahay 600 soo qaaday hadda maxaa istaagayaa 800 kiil waxaa la gadaa 20,000 kiil 20,000 la gadaa ummada soomaaliyeed maba haystaa maho 12,000 18,000 ay ku rabaan adigi makaa gadna makusii karta hay maxaa la sameynaa marka soomaalidii cariiri ee ku jirtaa ilaa hadda kii jibaal sale oo falnaa jibaalkii ma fashtooyo beeraha dhan biyo marka ninkaas shilinkii jaabka oo u jiri asas wax raqiis ku raasanaa ma wixiina ma awoodanbo marka maxaa sameynaynaa marka magaalada biyo ku rakaban meel loo aadi male qofkii oo magaalada oo cadees iyo guri nadiifis iyo dhaqdhaqaaq qofkii haaye asas kisti oo suuqa la soo galaas wax ku badanaa wax raxiis isku sii raasanaa. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, warbaahinta City, magaalada Johor.